wararka ka imaanaya degmada Yubbe ee gobolka Xiisad ayaa sheegaya in halkaas ay kasoo cusboonaatay xiisad u dhaxaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka u dhashay oo maalmihii u dambeeyay isku horfadhiyay tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Ciidamada deegaanka oo halkaas ku sugan oo difaacaya gobolka ayaa fariisimo ka sameystay tuulooyin ay ku jiraan gacan maroodi iyo shidan oo ka tirsan degmada Yubbe ee gobolka Xiisad. taliyaha ciidankaasi oo lagu magacaabo Bashiir Axmed Jaamac ayaa maalmo ka hor hanjabaad culus u diray ciidamada maamulka Somaliland. Taliyuhu wuxuu sheegay inay dulaan cad ku soo qaadeen deegaanada nabadaasi ay dhibaato ugu geystaan deegaanka iyo dadkaba. wararkii ugu dambeeyay oo telefishinka G.Sanaag halkaasi ka helayo ayaa sheegay in duhurnimadii maanta ay rasaas xooggan iswadaarsadeen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo ciidamada difaaca gobolka Xiisad. goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland oo xaabo wax lagu korsado guranaya ay rasaas iswadaarsadeen ciidanka difaaca gobolka Xiisad balse wax khasaare ah lagama sheegin. Xamse Kaafi Axmed, wararka telefishinka caalamiga G.B.C